dhanki kaalimaha suugaanta aynu daawadayaasha usoo qaban doonaahe qalbiga idamqayo kolestii labada sana lagula raadinayo waaye heestaasito horta masfuur shiikh cilmi ayaa ka jawaabayo laakiin anigu waan qaaday laakiin markaa maraha qaaday anaa yaabab aniga laftigayga heesta qaadaya aaba yaabab shurubka aynu aadi doonaa hadduu eebaraal noqday balse heeskan qalbiga damqayo iga qabta
Will you hold on good with me? Will you hold on good with me?